وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسور دواده ما تديني بايولا تشيغا او يدين تاتهين يوم معالين مختار وموسى حسن waxay nu soo dhiganay casharadeenii hore ee form 3 ga ahaa utubka afraad oo ahaa characteristics of living things. waxay nu soo dhiganay feeding, waxa kale nu soo dhiganay breathing, waxaan soo dhiganay reproduction, waxay nu soo bilownay xiisadeenii shanaad growth and development curriculum. kaasoo aynu ku dhex jirnay ayaan isu wadi doonaa inta uu naga sameeyo xiisadeenan waqtiga aynu haysano. waxaynu ogi doonaa marka slide-ka koowaad development waa kobcista uu noolahu sameynayo doorsoonada uu sameynayo. waxaynu ka helaynaa bejka ama bogga 131. development involves the changes that occur and from the zygote and to the adult. hore aynu soo qeexnay xiisadeennii hore in development ay ku lug leeyahay isbedelada ku dhacaya noolaha waqtiga uu korayo, laga soo bilaabo unaga bacrimanaha ah ee koowaad ilaa intuu noqonayo waayeel. some organisms change their shape at different stages. noolayaasha qaar baa isbedela gebi ahaan shaybkooda bedela oo noqonaya waxaanu ekayn wixii hore of growth so that the young form of an organism seems to be totally unlike the adult form. wuxuu u muuqdaa noolaha yari mid kaba nooc duwan gebi ahaanba noolihii waayeelka ahaa uu ka yimid. gebi ahaan noolaha waayeelka uu noqonayo wuxuu noqonayaa wax ka duwan wixii uu ahaa markii uu yaraa. this process habkan is called metamorphosis. waxaa loo yaqaanaa habka dub rogashada, waayo noolihii isbeddel baa ku dhacaya. isbeddelkaasina waa doorsoon weyn oo ka duwan noolihii markii hore uu ahaa, wax ka duwan baa soo baxaya. for example, tusaale ahaan a caterpillar waa deerti, changes into a butterfly waxay noqonaysaa balanbaalis. diir ayay markii hore uu ahaa noolahu, kadibna wuxuu isku bedelayaa balanbaalis. markaa diirtu waa marxalad dhexe oo korriin ay ku jirto balanbaalistu, kadibna waxay isku bedelaysaa balanbaalis waayeelnimadeeda. imagot waa dirxi, changes into a fly wuxuu isku bedelayaa duqsi. a tadpole waa muro xaraareed, changes into a frog wuxuu isku bedelayaa rax. metamorphosis in insects dub rogashada cayayaanka waxaynu ka helaynaa bejka ama bogga 131. all insects lay eggs, dhammaan cayayaanku waxay dhigaan ama ay dhalaan beed, ogahaan yar yar oo beeda. the eggs hatch, beedkaas wuu dilaacaa. either into larva wuxuu noqonayaa dirxi like maggots, sida ay ka midka yihiin noolaha la yaqaano maggots soo dirxiya, or caterpillaries ama wuxuu noqonayaa diir. eji waxaa tusaale markaa kuwaa u noqonaya qaabka u tarmaya butterflies, balanbaalistii, bees, shinnidii, house flies iyo duqsigii. or into nymphs ama waxay noqonayaan noole u yar half egg waayeelkii dhalay oo iyagu aan doorsoon dhabi ku dhacayn. which are immature forms of the adult, kuwaasoo ah
نولا عن قان قارن أو سمين أيا نولا عن قان قارن أو ويالا انتو نيفيز which are immature forms of an adult نيفيز كمركا وحوية نولا عن قان قارن أو كيمي ويالكي إيشي تسالهان dragonflies حونكا grasshoppers كبتشاغا cockroach برامبرتا نولا ياشا نو عاسا مركا اي ترميان اما اي كوريان اوغحان تمركا اي دالان اوغحان تي وحكا صوبحيا نيف نولا يرو وايل كي وكييم وير هاف اك مرو مركا طبيسان وحوسي اكانيا نولي هي وكييمت ايو سير هاف اكانيا إلا مركا او دنبيسا او توسوغو اكادو لكن دورسون دب اهو كود عيا مجرو Figure 4.20 at each molt. Qobda si kasto hadaba ay sameynayaan. The nymphs way yelo e ka hayar become waxay noqonayaan more like the adult. Wax u sii ekaanaya ki waayeelka ahaa dhalay. This is called incomplete metamorphosis. Habkan hadaba waxa loo yaqaana dib rogashada aan dhameyska tirnayn. Way dib rogashada dhameyska tiran waxay noqonaysaa noole inuu ka yimaado noole qaab u ahaa oo isu beddelo qaab kii hore ka duwan kan laakiin marka ka baysoo siyaara kan wax la yaqaanaa incomplete metamorphosis dib u rogashada dhameystirnay complete change that occurs in some organisms is called wax la yaqaanaa complete metamorphosis dib u rogashada dhameystiran halkan waxa ino yaala sawir sawirkani adult bay noo qoran waa kabajayar kabajagaas markaa wuxuu dhalay x ogaxaan buu dhalay ogaxaantii way dilaacaysa marka ay dilaacdo waxa soo baxaya neef first neef ayay noogu qoran booga page ama booga 400 sawirka ku yaala first neef ayay noogu qoran ogaxaanta waxa ka soo baxay noola yaro u half egg waayeelkii dhalay kadibna hadan waxa ku qoran second neef waayeelkii oo dubrogasho ay ku dhacday ama qobdhac siyar sameeyay kadibna u sii akaaday waayeelkii dhalay third neef by noqoran dubrogashadii saddexaad baa ku dhacday uu si akaanaya fourth neef fifth neef kaashanaad marka uu qobdhacsi sameeyo wuxuu toos ugu akaanaya kee dhalay dubrogashada noocan iyo korriinka noocana waxaa loo yaqaanaa incomplete metamorphosis in yar aynu soo eegna sabuuraddaasi aynu fahanno casharkeena suppose inuu kan yahay kabajaagi ka soo qaad waayeelka ahaa wuxuu dhalay egg ogaxaan buu dhalay ogaxaanta markaa uu dhalay way dilaacaysaa markay dilaacdo maxay noqonaysaa neef neef markaa macnaheedu waa maxay waxaa halkaa ka soo baxaya kabajaa yar oo u yar egg kii dhalay ayaa ka soo baxaya neef marka waa first neef kadibna waxaa hadana noqon doonaa second neef wuu si yar half ekaanaya noolihii dhalay wuu si yar half ekaanaya okay haddana waxaa soo bixi doona neef kale noola yar uu si half egg kii dhalay ayaa soo baxaya haddana wuxuu noqonayaa neef kale ilaa iyo uu toos ugu ekaado noolihii dhalay mid la mid uu soo baxo oo dib ugu noqonaya markaa maxay noolihii dhalay noola la mid ah ayaa soo baxaya marka waxaa lagu soo koobaa meertadan adult waayeel egg ogxaan neef waayeelo ka yar iyo maxay adult waa incomplete metamorphosis incomplete metamorphosis metamorphosis waa dib rogasho aan dhameystirnayn the life cycle of butterfly and a housefly
وأنو كيلين بيج أما بوجا بقول يلا فيا صدن هل كان واحد ينوي يلا لبا ميرتو نولاليت أو آه مدوسيا يمد بلنبالسا صورك إيه وحالك هاي نو قرن صورك إيه The life cycle of butterfly ميرتو نولاليت كا إلا هاي بلنبالستو قابك أو كريزو صورك بين واحد ينوي يلا The life cycle of housefly ميرتو نولاليت كا إلا هاي تقصيغو يغاب كو كريو هذا صورك إيه هل كان واحد ينوي يلا اك مركب وغحان تاسي اي دلاعضو حكا صوبة حيسة دير دير تاو حكو غران لارفا هل كان لارفا وحا كلو اي نكو غران كرنا كاتربيلر دير دير تاسي وحي سمين يسا مركا دو بروغشار دمائس تران وحي نغون يسا وح كبد دوين وحي آيا هايد او ليغانا بوبا بولي لايدا هدو بولي مركا اي صوبة حدو اسنو وحو سمين دونا دو بروغشو دمائس تران isagoo soo saari doona waxa imika u yahay wax aad uga nooc duwan oo ah balanbaalis oo ay nagu qoran tahay adult waayeel tani markaa waxa sheegaysaa oo la yaqaan complete metamorphosis dib u gasho dhamays tiran weey waayo nool kasta wixii isu bedelay noolahi oo ahaa wax aad uga nooc duwan aan laba mid ahayn sawirka b waxa ino taala halka xagga hoose waxa ino yaal adult adultiga maxuu dhalay egg ogahaan buu dhalay ogaxaanti maxay soo saartay larva dirxi halka maxaynu ku qoran karnaa maggot maggot yaanu ku qoranayna waa dirxiga noqon doona tuqsiga okay waxa kale oo ka hadanay noo soo baxay markii larvihii ama maggotsgii ay isbedeleen pupa oo ah puli oo gabi ahaanba ka duwan larvihii hore ee uu ahaa nooluhu kadibna waxa soo bixi doona adult waayeel oo gabi ahaan ka duwan puleydii labadan meertonoleed waxay noqonayaan complete metamorphosis saynu fahankeena u sii yar kordhino in yaraynu soo eegna sabuurada balanbaalistii maxay dhashay egg ogaxaan ogaxaantii maxay soo baxay diir this is caterpillar or larva larva waxaan oran karnaa caterpillar deer deertii maxay isku bedelaysaa pupa puli pupa puli pulidiina maxay noqotay adult oo ah balanbaalis meertada duqsiga aynu soo sheegnay suppose this is inuu yahay fly this is adult waayeel wuxuu dhalayaa egg eggii maxaa ka soo baxaya maggot dirxi ay ka soo baxaya larva ama maggot maxay isku bedelayaa puli pupa kadibna muxuu dib u noqday adult oo waayeela this is a life cycle of insects tani waa meertada meerta nololeedka cayayaanku ay leeyihiin waxaanu la yaqaanaa maadaama gebi ahaanba ay isbedelayaan noolayaashii oo ay noqonayaan wax wixii hore ka nooc duwan complete metamorphosis ayaanu bixinaynaa dib urogasho dhamays tiran waxaynu uga gudbaynaa habka korriinka movement oo ah cutub hoosaad ka mid ah cutubkeenna ama chapterkeenna waxaynu ka helaynaa bejka ama boga boqol iyo saddex iyo soddon movement waa dhaqdhaqaaqii markaa waxaanu dhiganaynaa noolayaasha kala duwan qaabkee ayay u dhaqaaqaan movement is classified into two parts waxaa loo kala saaraya laba qaybood locomotion and localized movement locomotion waa socodka uu noolo meel ka dhaqaaqo ee meel kale u tago localized movementna waa dhaqdhaqaaqa noolu isagoo meel taagan u samaynayo suppose adigoo gacantaada dhaqaajiyay adigoo wax qoraya anigu imika waan hadlaya hadalkaan hadlaya waxaan dhaqaajinayaa dabnahayga dhaqdhaqaaqa noocaas waxa loo yaqaanaa localized movement laakiin haddii noolihii meel ka dhaqaaqo oo bar kale uu tago waxaa loo yaqaanaa locomotion Locomotion refers to the movement of an organism from one place to another place.
waa noolihii inuu meel ka tago oo meel kale u tago. An illocalized movement refers to the change in position of an organism's body. Waa in noolihii jirka meel ka mid a uu dhaqaajiyo. Laakiin aanu dhaqdhaqaaq bareed ka dhaqaaqo bar kale aanu tegin, jirkiisa meel ka mid a marka uu dhaqaajinayo waxaa la yaqaanaa localized movement. Locomotion gives organisms the advantage of being able to seek food. Haddaba dhaqaaqa nooluhu meel ka dhaqaaqan meel kala tagaan maxaa faa'iidaahu ay ka caawinaysaa? Faa'iidada ay leeyihiin waxaa weeye inay awoodaan inay raadsadaan cunto, escape from predators, inay ka baxsadaan dugaagga cunaya ee dilaya ama wixii halisa, and search for mates, iyo inay raadsadaan rimay waqtiyada ay rimayaan oo kale ee ay tarmayaan, or moved more congenial conditions, ama inay tagaan meel meeshii ay ku noolaayeen ka wanaagsan oo raalli gelinaysa iyaga. Microorganisms, noolayaasha yaryar ee ilma aragtiga qaabkee ayay u socdaan, waxay noognahay bakteeriyada ama protozoaha. Waxay qaar leeyihiin cilia, gas bay leeyihiin, gaskaasoo ay ku dabaashaan, waa waxa socodka ugu suurto gelinaya. Flagella waa jeedalka ay ku dabaalato bakteeriyadu ama protozoa. Many protozoans propel themselves. Noolayaasha qaar protozoaha propel themselves way dhaqaaqaan through water, waxay dhex socdaan ee dhex dhaqaaqaan biyaha, by means of structures called cilia or flagella, waxayna ku socdaan qaab dhismeed loo yaqaano gas ama loo yaqaano jeedallo ayay ku socdaan. Waxaynu yar ku sharxi doonaa qaabka ay u soconayaan si aynu fahanno, bal cilia iyo flagella waa qaab nooceeya iyaynu yar eegi doonaa. Suppose inay tani tahay bakteriya, ka soo qaad inay tahay bakteriya. Bakteriyadu waxay leedahay flagella, jeedallo. This is what flagella, flagella. Flagella markaa maxay u suurto gelinayaan bakteriyada inay ku dabaalato oo ay dhaqaaq samayn karto? Haddaba waxaa jira noolayaasha ilma aragtiga ah qaar leh gas. Gaskaa yare ay leeyihiin ee gaagaabin ee timaha aad mooddo maxay noqonayaan iyagu? Waxay noqonayaan maxay? Cilia ayay noqonayaan. Okay, markaa cilia aan flagella labaduba maxay sameynayaan? Movement. Marka qaabkay maxay u kala duwan yihiin cilia flagella? Mid qaar waa jeedallada dhaadheer, qaarna waxa weeyaan gaskaa yare noolahaasi leeyahay ee u suurto gelinaya inuu socon karo. Invertebrates, noolayaasha aan lafdhabarta lahayn, xayawaanada aan lafdhabarta lahayn, socodkoogu qaabka uu noqonayo si u socdaan ayaynu yar eegi doonaa. Arthropods oo cayayaan leh jointed legs, laga xubna badan. Arthropods have jointed legs, waxay leeyihiin laga xubna badan for walking, si ay ugu socdaan. Living, si ay ugu boodi karaan. An insects, cayayaankii half wings, waxay leeyihiin baadad, ayay leeyihiin for flying, si ay ugu duulaan. Islegis waa nooc diirta ka mid ah, an islelis snailis iyo alaalaxayda, half a foot, waxay leeyihin cag with which they creep over the soil or over plants, waxay leeyihin cag muruqya ka samaysan taasoo ay ku dul guurguurtaan carrada ama ciidda ama dhirta. The way in which the limbs of arthropods propel, habka ay haddaba jeenyaha ama lugaha cayayaanka jointed legiska ah ay u dhaqaajinayaan jirkooga jorin walkin markay soconayaan, isshaan waxaa lagu tusay in figure 4.22b. Sawirka halkan inoo yaalla waa arthropoda, waa jointed legs, waa beetle, waa geesoola yar. Geesoolaha yar wuxuu leeyahay lix lugood. Lixda lugood waxaa lagugu sameeyaa calaamad saddex ka mid a. Saddex ka mid a fallaadhaha lagugu sameeya waa saddexda iminka dhulka uu ka qaadayo oo uu dhaqaajinayo. Dhinac labuu dhulka ku hayaa, dhinacna xabad buu dhulka ku hayaa. Saddexda markaa dhaqaaqaya, dhinac labaa dhaqaaqaya, dhinacna xabad baa dhaqaaqaysa. Kuwaa marka uu rikabo noolahaasi oo dhulka uu taabsiiyo, labada bilaa fallaadhaha ah ee ku samaysan hal dhinac iyo xabadda bilaa fallaadha ah ee hal dhinac ku samaysan ayaa dhaqaaqi doona, kuwa imika fallaadhaha lehna dhulkay ku istaagi doonaan. Markaa taa macnaheedu waa maxay? Noolahan lixda lugood leh marka uu soconayo dhinac labuu dhaqaajiyaa, dhinacna xabad. Dhinacii labada uu dhaqaajiyey waqtiga dambe wuxuu dhaqaajin doonaa xabad, dhinaca kalena laba.
markaas socodkii waxa uu suurtagelayaa inuu noolihii socon karo vertebrates lafdhabarayda socodkoogu qaabkii ayuu noqonayaa. Waxaynu ka eegaynaa page-ka 104 ayuu buuggeenna ku yaallaa Vertebrates move by making their muscles contract and pull on the bones of their skeletons. Lafdhabarraydu way dhaqaaqaan iyagoo muruqyadoodii isku soo ururinaya, marna ku samaynaya kala bax relaxation-a. Muruqyada mar isku soo ururaya marna kala baxayaa waxay soo jiitaan lafaha qalfoofkooga ku samaysan. Marka inagu markaynu soconayno oo kale, markaynu meel dhaqaajinayno ama lug dhaqaajinayno ama gacan dhaqaajinayno, muruqyada ayaa lafaha qaar ka mida soo jiidanaya, soo laabaya, fidinaya. Markaa muruqyadii oo samaynaya contraction, isku soo urur, relaxation, kala bax, soona jiidanaya lafihii, ayaa suurta gelinaya movement, dhaqaaq. Markaa movementkii maxay noo suurta gelinaya? Contraction is and relaxation is of our muscles with the help of our bones. Yugo marka adeegsanaya lafihi. Fish kalluunkii bay noogeena marka qaabka uu socdo. In pony fish kalluunka lafleeda waxa jira mid arjowleeyo aan laf lahayn. Locomotion is brought about by side by side movements of the tail. Kalluunka baalbiyoodkiisa dabada ayaa kolba dhinac u dhaqaaqa, mar xagga bidix u dhaqaaqaya, mar xagga midig u dhaqaaqaya, mar xagga bidix u dhaqaaqaya, si noolihii kalluunkii uu hore ugu socon karo. Okay, figarka waxaynu ka helaynaa sawirkaasa la yidhi 4.23. Halkaa waxay noogu sawiran kalluun dhinac mar dabada u qalluuciyey iyo kalluunka labaad ee hoose oo isna dabadii dhinacii markii hore dhinacii kale u qalluuciyey. Taas waxay keenaysaa biyihii inay iska reebaan. Bani'aadamku markay dabaalanayaan waa kuwa gacmaha biyaha iskaga reeba ee dhaqaajiya biyaha dib u riixa. Taasi markaa waxay suurtagelinaysaa inuu noolihii hore u socon karo. Markaa baalbiyoodka dabadu wuxuu suurtagelinayaa kalluunka inuu biyaha dhex socon karo ayay suurtagelinaysaa. The tail fin baalbiyoodka dabadu ee kalluunku moves the fish forward, kalluunka horey u dhaqaajinaysaa. But the other fins in most fish, laakiin baalbiyoodada kale ee badi kalluumadu ay leeyihiin serve mainly waxay u shaqeeyaan to steer and break, in ay leexleexiyaan ama ay joojiyaan and stabilize ama ay xasiliyaan oo ay miisaamaan kalluunka. Baalbiyoodka dabadu muxuu qabtay? Kalluunka hor u dhaqaajinaya. Baalbiyoodada kale maxay qabanayaan? Way leexleexinayaan kalluunka ama way istaajinayaan. Maxay kale u qabanayaan? Way miisaamayaan oo si toosu biyaha isu dhex taagi karaa isagoon leexleexayn. The dorsal and ventral fins are called median fins. Haddaba baalbiyoodada dhabarka iyo baalbiyoodada bogga ama ku samaysan xagga hore ee bogga ee laabta soo xigto waxaa loo yaqaanaa median fins. Waxay ku samaysan yihiin bartanka ama waxay miisaamayaan kalluunka si aanu leecleecis u samayn. Waxaa loo yaqaana markaa kuwa dhabarka iyo bogga kaga yaala median fins. The pectoral and pelvic fins, baalbiyoodada kaga yaala garbaha iyo kuwa kaga yaala miskaha, waxaa loo yaqaanaa paired fins. Haddaba median finisku maxay qabtaan? Waxay miisaamayaan kalluunka. Paired finisna maxay qabanayaan? Waxa ay kalluunka u qabanayaan inay leexleexiyaan, in ay istaajiyaan ayay u qabanayaan. Marka median finis way miisaamayaan, waa for balance. Paired finis na waa steering and break, leexleexin iyo istaajintii ayay u qabanayaan. Tail finkuna muxuu qabanayay? Forward movement, hore ayuu dhaqaajinaya. Suppose inuu kani yahay kalluun, waa xabad kalluuna. Waxaynu doonaynaa inaynu sawirno baalbiyoodadii aynu ka sheekeynaynay. This is a tail fin. Tail fin waa baalbiyoodkii dabada.
وكان سمين يفورورد موفمن دقاقة هرا سمين يوي هل كان كلون كوحو كله يهي بالبيوت بو كله يهي قاربا هل كان كله بالبيوت يعني كله يهين هاقان هو سنو كله يهي بوكا كان محالا يغانا فنترال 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 فين يالي دهدا كان محالا يغانا دورسال فين دورسال فين أيلا يا غانا بالبيوت كبوكا بالبيوت كدبرك هل كان متبكى جيالا وافيها أكتورة هل كان وافيه هل كان متبكى جيالا وحالا يا غانا بكترال فين بكترال فين بالي هذا هل كان متبكى جدكسن وبالبيوت كان وحالا يا غانا بالفك فين بالبيوت كمسكت مركا كوان ساري يكوا هوسي وكوا لا يغانا مركا ميديان فينس ميديان فينس باكوالدا ميديان فينس با لا يغانا كوا وكوا سمينيا بالانسكا ميسانانت سمينيوي كوان بلفك فين ايو بكترال فين وحا لا يغانا بيرد فينس بيرد فينس با لا يغانا شقدو دنا محايا هايد ستيرينج لحلح انتي ام بريك ايو ستاتش انتي هالكا واحا ينوغو تشوغا حيسا ديني لحاد ايو كو ديغانيني ان فوم تريغا عطب كيس افراد كاراترت كيس اف ليف ان ثنكس وقت يون نو سامحينين اوغيد انت حيسا دان حيسا دلميدا ان كو كل مدونا وما علين عول او اذن له السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنها يوهديك دوسية دا وحنها يواندم علنكا وحنها يوهديك دوسية دا وحنها يواندم علنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا او حنبار واجب كيس او حنبار واجب كيس وهسنينو وابن مينو وروريقي مينو ويان مينو وهسنينو وابن مينو وروريقي